dimashadii iyo dagaaladii iyo rafaadkii haystayna laga baajiyey waa ciidan faa'iida usoo korodhay waanad og tihiin faa'idooyinka ku jira arrinta idinkuna si balaaran oo wanaagsan yaad uga hadaysheen runtii xuquua dheriya ayaad helaysaan dhibaatooyin oo dheeria oo idin saarnaan wadin ka harayaan taa kolka waxa weyan anagaa haynay oo waxa wyan muddadii shan iyo tobanka sane hayadee waxa weyan eega lasoo dhaafay cidda haysay annagay ahayd shaqa taana ana ma ahan annagu ciidan deegaan baan nahay gudahanaga wixii ka jira iyo bulshadayada dhexdeeda iyo wii gudaha mani dhibaato e ka jirta deegaanka ugu nasiibka xun etoobiya waxauu noqda deegaanka soomaalida dhulka ugu nasiibka xun dhulkii soomaalida madaxda ugu nasiibka xun madaxdii soomaalida dowla deegaanka iyo cagdarba waxay noqdeen maamulkii uuugu horeeyey iyo madaxweynihi ugu horeeyey ee dowla deegaane ogolaada ama ciidamada lew boolis ka dhaadhiciya in lakala diro maanta bool weyn ayay soomaalidu ku dhacaysa cidankiixuduudaha waxaa lagu wareejinayaa militariga etoobia dhulkii soomaalida militariga etoobia dhammaan <muchas> waxaa markaasi muuqato in canfarta soo ordaysa iyo oramada soo ordaysa ee hubka soo wadateen rabta dhulka soomaalida inay qaadan karto meel cidlaa ayuu yaallaa dhulka soomaalida maanta kadib sababto ah qorshahan waxaaba loo diyaariyayba waa soomaalida cagjarna waa uu ogolaaday muuqaalkiina lagsaar

kulan ayay yeesheen shalay ciidamada dowla deegaanka iyo mustafa cagjar cagjar wuxuu ciidamadu ka haahiciyin hubka ay dhigaan oo ay meesha ka saaraan aragtida ah in ayagu hubka ay qaataan haddaba waxyabi lagu heshiyey ayaasaabyaal falanqyn kusamayn doonaa o waxaa lagu heshiiyey mas-uuliyadii xuduudaha deegaanka waa laidinka wareejiyayayuu yi mustafa cagjar waa culays idinka dhacay ayuu idinku yahay ayuu mustafa usheegay ciidanka hadalkan wuxuu cadaynayaa in ciidanka hubka laga dhigayo ee ay tahay dhammaan liyuga waayo ciidanka xuduudaha ilaalintooda mas-uulka ka ah uunba dastuurku u ogolyahay hubka iyo qoryaha culus inay qaataan marka waxaa halkaas ku cad hubkan hadiiba lew booris uu shaqeynaya inay qori aakaa bscort un qaadan doonaan in ciidankeena laga qaaday mas-uuliyaddii ilaalinta xuduudda dowladeegaanka waxay markaati cad ku tusinaysaa ama markaati cad ka tahay in hubka laga qaadayo oo qori uun aakaha loo dhiibi doono oo shacabka wixii isilaashanaya ama wi islaynaya kale ilaali uun la dhihi doono oo aysan awood u yeelan doonin haddii dhulka soomaalida oramo qaadanaysa ama ama xaare ama canfar shaqada gudaha ee deegaanka waxay ka dhigan tahay shacabka uunbaa dhex joogi kartaan askarta shacabka dhex joogo oo gaadiidka aanu macnaha d dadka kala dhiciyo oo qoryo culculus aanu haysanin ayaad noqon doontaan qodobka labaad ee mustaf <coughs> u sheegay waxuu yidhi waxauu mustafa dhahay booliska caadiga ah ayaad noqonaysaan darayska booliska caadiga ahna waad xiranaysaan oo meel walbaa dalka ayaad ku mari kartaan ayuu dhahay tani waa cadeen labaad oo tusinaysa in ciidanka hubka laga dhigayo sababto ah dastuurka dalka ayay ku qorantahay nooca hubka loo ogolyahay booliska caadiga ah wax qorigaka badan ma qaadan karaan weliba qoriga booliska caadigaah oo dhani ma qaataan ee ugubadnaan boqolkiiba afartan booliska blogolyaqoriit qodobka sdeaad wawey amniga gudaha deegaanka uunbaad sugi doontaan dhimashadii badneed waad ka raysanaysaan ayuu kudhahay mustafo ciidank livebolis wawa caddeyn ku tusinaysa in hubka laga dhigay ciidanka sababta uu dhimashada mustafo usoo hadal qaadayna waa maadaama uu og yahay in ciidanka hubka laga dhigayo ciidanka aan dhiman waa ciidanka aan haysan hub ay ku dagaalgalaan oo aannu goob dagaal dib dambe u tagaynin maadaama uu og yahay in aysan dib u heli doonin hub ay goob dagaal la tagaan ayuu leeyahay dhimashadu way yaraan doontaa waana xaqiiqdu ama xaqiiqduna waxay tahay in hubka markii laga wareejiyo deed maba jirayso dagaal hubaysan oo ay gelayaan ood dambe ama dhimasho wax u keeni kara taasna waa caddeen kale oo kutusinaysa in ciidanka dowla deegaanka soomaalidu hubka laga dhigayo dhurkoodana uu fudud yahay sida loo qaadan lahaa qodobka afraad waxay tahay caddaynta afraad هذا الكيس وح كجري أو كنت سنة سن عيدا كا لكلا دريو وحياة عيدا وح لوافجنا يا دستور كدلكو qaabka u qoran yahay dastuurka dalka kuma jiro wax le bolis <muchos> ah ciidanka kliya dastuurka kuqoran ayaaah ciidanka qaranka fdraalk bolisk iyo sidoo kalebliska degaanka marba haduu dhahay sida dastuurka ku qoran ayaala waafajinaya waa warcad oo naxariistiisu taay ama naurkiisu yahayba l bl ma jiri doono ee bliska caadiga ah ayay ku br almtabaysa

sidiini baad ahaaneysaan keliyo boolis baad noqonaysaan hadalkaas oo u muuqdo hadal macnaha beerlaxowsi oo ciidanka lagu sirayo qodobka labaad oo macnaha shirqoolka muujinaya waxay tahay booliska caadi ah ayaad noqonaysaan ayuu dhahay haddana isla daqiiqada gudaheed waxa uu dhahay xilaalkii sanadii hubkii iyo dhammaan mushaaraadkiini iyo difaaca shacabka waxba iskama bedelayaan waa hadal kale oo is-duqaynaya waxauu dhahay ciidan la kala dirayo waxa u aqaanaa ciidan ninba ciidan kale lagu daray oo kala tegay idinkusa diriiska iyo magaca uunbaa la badelayaa federaalkuna waxuu dhahay lw boolis wixii ciidanka qaranka federaalk boliska booliska deegaanka intaas askariga aanu ku biireen waxaanu siinaynaa wax uu shaqo abuur ka dhigto si uu shacab u noqdo markaa ma mustaha ayaa been sheegaya mise federaalka abiy yib oiyo baarlamaanka waa arinta laysku haysta hadda e ee ka dhex taagan ee dowla deegaanka soomaalida ee la isweydiinayo maadaama federaalka etoobiya iyo maamulka ethoobiya ay yiraahdeen dhammaan waa in ciidanka booliska uu ku biiraa ama milatariga uu ku biiraa ama uu shacab noqdaa waa waxa uu u cadeeyey ama baarlamaanku ay caddeeyeen iyo maamulka abiy laakiin mustaf ajeer wau leeyahay idanka hubka waa wadanaysaandharkan waa wadanaysaa laakiin dastuura dhowr maru kala hadlay ugu dambeyn maruu ciidanku faaiidada ay kala dirida ka helayeen u sheegay waxauu dhahay deegaanada deriska ah nabad ayaad ku mari doontaan marka aad boolis caadi noqotaan waxa kaluu dhahay dhibka badana waad ka raysanaysaan marka aad boolis caadiga noqotaan askariga liyw booliska ahaa ee ka sareeya askariga caadiga booliska ahaa sidee logu qancin karaa in boolis caadi ah dantiisu ku jirto qoraal kuma soo koobin hadda inta badan dadku dhan waxay leeyihiin xaaladu ma sahlano dhib baa jira arrintaas waa bumbuunin soomaalidu dhib baa haysta way cad dahay shirqoolkan waxaa loo diyaariyey waa in soomaalida ay ku dhacdo waa in soomaalidu lagu ridaa bahowshaas ay ku dhacdaa dhibkaas ay la kulantaa waana sababta keliya ee maanta aan idin leeyahay mustafo cagjar iyo abiy ways ogyihiin abiy iyo mustafa hal weyl ayay biyo ku cabaan waana sababta cagdir uu kaga dambeeya ninka abi oo u noqday maamulkii ugu horreeyey ee aqbala oo u noqday deegaankii ugu horreeyey ee lewboliska la dira ee ciidankii kulmiye u sheega waad kala diraysaan waad kala tegaysaan waad baxaysaan u sheega marka tolo iyay ka dhaadhici doontaa ama yaa fahmi doona wax maanta jira waa isweydiinbay mudan taay wain lasweydiiya wainrwdh karywa soo soda rie aabwjo omaaliintaskma iywairkiajar amariama adtomalidmakahahasidhulkirala qaato wrabdhaan haleslaayo halsbudeeyo hala dila soomaalida intaas yaalkadeed waxba kaama gelin ka soco hore uu soco adeega intaasun buu aaminsan yahay wijigiisa dhabta ah inuu abi bar un buu rabaa soomaaliduna way baranaysaa inkastoo soomaalidu aysan wax awooda lahayn maanta oo aysan tallaabo qaadi karin haddana ee xali ragoo barasho marka rago barasho elow rarasho ayay sheekadu maraysa soomaalidu tallaabo kale oo ay maanta lug u qaadi karto ama ay udhaqaajin karto ma jirto waana sababta aan u leenahay in maanta soomaalidu ay god kusii dhacayso ama bohole kusii dhacayso haddiise aan tani laga soo koban waxay u muuqataa in meel cidla ah ay soomaalidu taagan tahay dhulkeedii la qaadan doono la boobi doono maamulkeeda uu dhici doono